amigu awood ma leh waana udub dhacaayo kii itaal ku faanana israa'iil ma daaye ninna aayihi iyo lama raacsha ubadkee waxaa lagu ekaadaa edeggii xabaasho waana aqal madowo agaara dam weeye istikfaarta eebiyo camalka ilayse axad weeyeo samad weeyeebe naftu waa ammaano ma ilaawo mawdkuye qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaaye marka lagu amsiiye lagu aasa ciidana malaa'igtii ilka ay tixaami doontee ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada axad weeyeebo samad weeyeebe adduunyadu hadday aaya leedahay ama uu ifkan yahay aqalkii runta ahaa kii loo abuuraa intifaacsan laaye siday aabaahu reeriyo wariyeen asxaabtii ayaa muu ka qadi jiray dhuunigiyo oontee ashaata oo qiraa udgoonow rasuulkii axad weeyeebo samad weeyeebe qalbigii ogsoon baa alla ka cabsanaaye carabkii islaama ashahaadanaaye indhihii baqaayaa ka ilmeeya naarte degta ma qashay eedaan waa la ashkateeye ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo ilaahay u dhaxayso waana adhaxda diinte axad weeyeebo samad weeyeebe raxmaan siday tidhi axad kii la baray iyo kii loo akhriyayow akhwaan ma qashay caasiga aar gudashadiise ololkii jaxiimiyo uubahaa ka yaabo ha ayidin iblayskee ka adkow naftaada axad weeyeebo samad weeyeebe arwaaxdani amarkii rasuulko kii aadan diidaa ku ugaarsanaayo inuu seejo aayaha axadi buu ku qaado ahlu naarku wow nacab ruuxii islaame eebada laciinkuna qul acuudu weeye waa laga adkaadaaye u irkada rasuulka axad weeyeebo samad weeyeebe laa ilaaha illa allah.